iyadoo maalintii shalay ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kulan warbaahineed ugu qabtay saxaafadda kala duwan ee ka hawlgasha gudaha magaalada Hargeysa waxa uu halkaas ka jeediyay khudbad oo kaga hadlayay gudahaanba xaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wadahadaladii u dhaxeeyay dawladda Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo xaaladda deegaanka Tukaraq dadweynaha ku ganacsada suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa oo nusaaka ku booqanay iyagoo wata hawlahooda shaqo waxay aragtiyahooda kala duwan ee ku aadan khudbadii uu shalay jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay halkaas ka soo jeediyeen madaxweynuhu wuxuu taabtay in dalka xuduudiisa la sugayo waxaan aaminsanahay markii hore xuduudaha dalku way sugnaayeen madaxweynayaal badan baa meesha iska dambeeyey xuduudaha way sugeen laakiinse waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Puntland ku maray socod baa abaabulka ayaa hawsha waday madaxweynaha waxaan kala socdaa ku taageersanahay sida uu ugu jawaabay in waxaan ay ka dambeeyaan maamulka Soomaaliya waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliland aadka ula socota saxaafadda markii hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadalku sheegay tuulo jeediyay aad iyo aad ayaan u soo dhaweynay hadaan nahay dhalinyarada ama bulshada ku nool Soomaaliland horta xuduudaha Soomaaliland iyo muxuu ahaa Puntland hore loo kala xadeeyay dalka Ingiriiska ayaa malaha kala xadeeyay saan loo ku maqlay maqaalahan waxaana waxa ka dambeeyay waa dhaqdhaqaaqa Soomaaliya di shalay toole madaxweyne Muuse Biixi uu jeediyay dhinacyada faraha badan la taabanaysay Star TV wareega dadweynaha ka weydiinaya balse ay arkaan madaxweynuhu shalay wuxuu ka hadlay arrinta bariga ee Tukaraq wuxuu kala ka hadlay xaaladda waddanka ka taagan imika odayaasha cogaasha hadallada isdhaafsanayaan waxyaabo fara badan buu ka hadlay arrinta bariga ee Tukaraq xisadda Soomaaliland iyo Puntland u dhaxaysa horta ninkii qof dilay waa nin umadda dhan dilay ninkii qof nooleeyana waa nin umadda dhan nooleeyay madaxweynuhu qodobo badan buu ka hadlay laakiin hal qodob ma aan tacliiqinaya tan umaddan kala qaybsanaanteeda hadal buu madaxweynuhu hadal buu sheegay wax ficil ah uu sheegay in umaddan lagu mideeyo ma jirto sida beelahan darafyada la leeyahay waxa la gaarsiinaya xuduudaha beeshan dhexe ee xukunka Soomaaliland isku qabtay ayaan midaysanayn waa qodob haddii madaxweynuhu ka hadlayo ummadan midaynteeda iyo hadal loo baahna dee hadalada waxba ma bedelaye si practical loo wax la taaban karo kama marna kama hadal qubadiisii nima salaadina eeg suldaanku wuxuu hadlaa markaanu jirin xeer qabanaya reer kasta aduu caay ma xeer qabanaya saasaas ogtay hortood maasantiin Star TV oo adeega bulshada Muuse Biixi Cabdi his excellent first person Soomaaliland waxa weeyeen madaxweynaha kaliya ee shacabka soo dhex galay u hadlay ka hadlay saxiirbarka ka hadlay shaqalaanta ka hadlay xuduudaha dalka waxaan u arkaa inay tahay shaqo maalmoodkiisii saxda ahayd oo uu gutay inta badan waxa loo oran jiray qolyaha mucaaradku madaxweynaha ma noo arag madaxweynuhu ka shacabkiisa dhex lugeynaya aan mahadnaqayaa television star inta ka gadaal anigu ka soo qodobkan waan ka soo horjeedaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa jiray madaxweyne la raas siraanyo madaxweynahaasi wuxuu ahaa dhaqaaluhu ka soo baxay markaa wuxuu haystay shahaadada dhaqaalaha wuxuu ku guuldareystay sabab oran karaa inuu dalkan isaga abuurayba kii kale madaxweyne kale ee labaad Muuse waxba isagu wax badan kama qaban waayo waa awoodi kale in markaba waxa ugu horreysay uu qabtay noqoto inuu lacagta qiimo u yeelo dadka waxaan leeyahay dalkan Ilaahay baa u maqan umana malaynayo waxaan laakiin waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha imika kulli hawshu way socotaa inuu wax u qabto umada uu ka soo gaaro waayo sidan hadda ku socoto dadku inuu socono way noqonaysaa Star TV su'aasha aad weydiisay madaxweynaha waxa weeye daarta qofku markuu hadlo waxa fiican inuu kamera dhaliyo haddii uu kamera dhaliyo saa uu sheegay dadka uu kamera dhaliyana waa sax haddii halkaa laga tagana dad waxay noqonaysaa waa hal bacaad lagu dhisay talabaad wadankanu dad wixii qofku kamera dhaliyaa unbuu in baa dal arki karaa laakiin si hadal haa lagama buuxo weligeed buu la hadli jiray waxaanu ku jiraa marxalad adag dad baqtiyaya sixir barar baahsan waddankii oo dagaalaya foodo si sii bedelaya waxa weeyaan dad hawlo culus baa madaxweynaha u yeelay ma waana hawshii sanow ku cusubtay waxaan leeyahay madaxweynuhu dagaal anigu waxaan filayay inaan dagaal u baahnay madaxweynuhu khudbad waxa la jeediyay marka koobaad waynu hambalyeenayna waxay ahayd khudbad aad u hufan oo wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa dhinaca horumarka
هدينو سوق هذا نو عكاه اللي هرمك السيلو قال كريم إن ملحوينا وحنلين حال هذا بدون عادك أيها كتير ودنك سدى سحر برك لعك تشيلك سمال لان وقيمة هذا وهو سيام هذا لعي لكن ملحوينا وحنقوله ترين إنه سوادن كهرمرو قال كو إنه لعك تيس استعماله إنه وحكا قبط وحرير محمد كوسار ستار تي في هرجيسا.